boqolkii 49.42 ayuu saacaddan aan idin la hadlayo Erdogan haystaa. Halka ninka ku soo xiga ee la tartamaya ee ugu codadka badanna uu haysto 44.95%. codadkii shalay la dhiibtay 499.38 la tiriyay sanduuq. Wadarta guud ee sanaadiiqda aan la tirin codadkooda waa 1,556 sanduuq ayaan weli la tirin. codad intee la'eg musharrixi halaa guuleysan kara? wareega labaad haddii la aadayo si qaabkii loo aadayaa wasaaradda idinka dabageynaysa muuqaalkan sheer garay lay garay dad badan gaarsiiyo soo dhawaada ilaa dhamaadna muuqaalka daawada. hagaag sanaadiiqda hartay ee 1,556 haddii Erdogan 2% uu ka helo asagaa madaxweynaha waddanka Turkiga noqonay. dhinaca kale musharraxa la tartamaya Erdogan ee Kamal haddii uu helo 6% asagaa madaxweynaha waddanka Turkiga noqonay. haddii marka labadooduba ay heli waayaan waxaa lagu qasbanaa doonaa in wareega labaad la isla aado. kuraastii ugu badneed ee baarlamaanka Erdogan xisbigiisa helay oo madaxweyne Erdogan sidaas uu horta guuleystay ku yahay dhanka baarlamaanka, balse waxaa muuqata in waxa weeye dhankii madaxtinimada la kilkilayo oo ninkani farci diya leh inuu uga fakad doono iyo inuu ka qaado doono hadda cid qiyaasi kartaa ma jirto, balse wasaaraddu shalay saadaasha ay sameysay waxa ay ahayd doorashadan socota madaxweyne Erdogan inuu madaxweynaha 5 sano soo socota uu noqonayo. wasaaradduna weli waa ku taagan tahay waana ku adkaysanaysaa. waxa weeye ilaahay baa guuleynaya. Erdogan oo guuleysta guushiisu waxa ay ka dhigan tahay caalamka Islaam oo guuleystay, qof kastoo muslim ah oo guuleystay. ninkan kale oo la tartamaya waxa weeye wuxuu taagan yahay 80 digrii hal mar waxa weeye Turkiga gadaal u celinaya. reer galbeeda hoos geynaya u taagan oo awaamiirta reer galbeedka ayaan anigu fulinaya ayaga saaxiibadeeya. waddankana waxa weeye waa la bedelayaa siyaasadiisa. meeshaasna anagoo dhammaa waxa weeye 100 digrii gadaal wareegayna haddaanaa Islaam. waxa weeye marka wax la aqbali kara ma. Erdogan marka qof kasto muslima inuu guuleysto waa guushiisa. marka rajadu Erdogan way fiican tahay. dhankii baarlamaankana codadkii ugu badnaa kuraastii ugu badnaa asagaa helay. dhanka waxa weeye madaxtinimadana asagaa codadka hoggaaminaya. hadda codadka haray markii la tiriyo ee 1,556 sanduuq ku jira hadda wixii uu ka helo iyo natiijada u dambeysa ayaan idin la wadaagi doonaa. waxa weeye hala soo duceeyo aragtidiina commentiga ugu la wadaaga muuqaalkaana sii sheer garay oo lay garay. wargelin muhiim ah, ma ogtahay in shirkadda Rikaab maalin waliba ay sameyso qiimo dhimis ay lacag badan kugu baaqan karto? waxaa ka mid ah qiimo dhimista aanu sameyno macaamiisheenna. Bisa Day oo shirkaddu ay bixiso maalmaha Isniinta iyo weliba Arbacada, waana qiimo dhimis gaaraysa 100%. iyo Chicken Day oo ah maalmaha Axadda iyo weliba Talaadada. tusaale, haddii cuntada aad dalbato ay ahayd markii hore $10, waxaad bixinaysaa $5 oo keliya. waana qiimo dhimis macquul ah. la soo deg abka Rikaab oo dalbo cunto ku raaligelisa. Rikaab waa raaligeliyahaaga.